koobkan oo loogu magac daray geeda barkaan cup ayaa lagu soo gabagabeeyay isla tuulada iyadoona finalka ciyaartan ay isugu soo hareen laba kooxood oo ka kala socday faanole oo ka mid ah xaafadda horseed ee jowhar iyo tuulada timire oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabelle soo xiritaanka koobkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan maamulka tuulooyinka ku hareereysan geeda barkaan iyo musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed yaasiin mahdi 90 daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa ugu dambeyn waxa ay ciyaartu ku soo idlaatay 5-1 oo ay ku badisay tuulada timire ugu dambeynna halkaasi lagu guddoonsiiyey koobka iyadoona musharax xildhibaan golaha shacabka mudane maxamed yaasiin mahdi uu guddoonsiiyey kooxda kaalinta koowaad gashay koobkan lagu qabanayay tuulada geeda barkaan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar kooxda gashay kaalinta labaad ayaa dhankeeda la abaalmariyey kadib markii ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ahaa oo gebi ahaanba soo jiitay daawadayaasha ciyaarta qaar ka mid ah xubnihii goobjooga ka ahaa kulankan oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha tuulada iyo mas-uuliyiinta kale ee guddiga uu ku jiro ayaa bogaadiyey labada kooxood ee ciyaartay iyagoona halkaasi dardaaran u jeediyey dhammaanba dhallinyarada soomaaliyeed una mahadceliyey musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya kooxood ku cayaartay meeshan isreereeb kadib 10 kooxood waxaa ku soo baxay tuulada la yidhaahda timire iyo baalguri dadheer kadib cayaarihii markii guushii waxay martay tuulada timire ay martay koobkii loogu magac daray geeda barkaan cup oo maanta soo gabagaboobay taasoo nasiib ay u yeesheen tuulada timire sportsku waa isdhexgal bulsho waxaan jeclaan lahaa baaq halkan inaan u faa'iidaysto maamulka hirshabelle sportskooda kan degmada inay halkan yimaadaan dhallinyarada degmada mase tuulooyinka ay ka warqabaan maadaama ay ciyaartoy sports fiican joogaan koobkii inoo socday maanta oo bishii hore aan bilaabnay ayaa maanta noo soo idlaaday alxamdulilaah waxaa ku guulaysatay kooxda timire ugu dambeyn musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed yaasiin mahdi oo soo xiray munaasabaddan lagu soo gabagabeynayay koobkan ayaa yidhi geeda barkaan cup galabta ayuu inoo soo gabagaboobay si nabada ayuuna inoogu soo gabagaboobay galabta waxaa fiinaalkiis ugu soo haray oo wada ciyaarayay tuulada timire iyo weliba koox ka soo baxda xaafadda horseed oo la yidhaahda faanole aad iyo aad waan banooni wanaagga ay soo bandhigeen waan uga mahadcelinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay koobkan tuulada geeda barkaan lagu qabtay oo ugu horeeya guddoomiyaha tuulada geeda barkaan maamulkiisa iyo weliba dhallinyarada guddoomiyaha sportska tuulada geeda barkaan dhammaan mahadda idin ka gaarta ayaan leeyahay mar walbana ka qayb qaata isdhexgalka bulshada sida hadda aad uga qayb qaadateen 4 xaafadood qayb ka mid a magaalada jowhar iyo tuulooyinka isugu keenteen sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa rugcadaayaasha isboorti ee maanta nooga yimid magaalada jowhar caasimada dowladda hirshabelle si ay markhaati uga noqdaan banooniga ka dhacaya magaalada jowhar aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa rugcadaada isboorti ee iyagana markhaatiga ka ahaa koobka geeda barkaan cup dhammaantiin waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba cumar guxurba inta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya